dowladda federaalka Itoobiya ayaa toddobaadkan ka soo gudubnay waxa ay wafdiyay heer sare u kala dirtay dalalka Soomaaliland iyo Djibouti oo dalis la ah dalalkan ayaa ka wada hadlayeen si xoojinta xiriirada diblomaasiyadeed ganacsi iyo socodka dadka ee u dhaxaya dalalkaasi wafdiga Soomaaliland yimid waxa uu gaminay wasiirka dowladaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen intii ay Soomaaliland joogeen waxay kulamo la qaateen madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxaana kulankii u dambeeyay waxyaabaha lagu heshiiyay warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo yiri Soomaaliland iyo Itoobiya waxay aqoonsadeen ahmiyadda ay leedahay in xilkii dheeraa ee soo jireenka ahaa ee labada dhinac ka dhaxeeyay laba in maanta oo bisha todoba tahay sanadka 2022 in dib loo celiyo oo loogu celiyo dib qiimihii qaadka iyo khudaarta ee hore loo dejiyey inay ku noqoto sidii hore ahaan jirtay saddex in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortagta dhibaatooyinkaas oo kale samaysana daraasaad in ka hortagaya si loo helo loogu helo xal rimacaynkaas iyo wixii la xiriira afar labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la sii wado heshiisyadii si loo dhameeyo heshiisyadii dhinaca baayacmishirka gaadiidka iyo transitkaba iyo arrinka berber port oo si in horumarinta berber port oo ku salaysan heshiisyo hore ama wadahadallo hore hore u dhacay in halkaa laga sii wado wadahadalladii waxaanu gabayii ku heshiinay qoraaladan iyo go-aanadan halkan aan ka sheegay aad iyo aad baad mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhinaca kale markii ay dalka Itoobiya wafdigaasi dib ugu laabteen ayaa wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Marwo Degmaweed Moges Bakale oo warbaahinta dalkaasi warantay waxa sheegtay in safarkooda ay ku joogeen magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland lagu soo dhamaaday guule isla markaana ay ka heshiyeen dhinaca Soomaaliland ganacsiga isu socodka gaadiidka socdaalka iyo qodobo kale geesta kale wafdigii hoggaaminaya wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa iyana toddobaadkan ka soo gudubnay waxay socdaal ku teegeen magaalada Djibouti kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele wafdiga ayaa sheegay in halkaasii ku tageen fariin ay ka sideen ra'iisul wasaare Abi Axmed Cali Axmed Shide wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la gaaray heshiisyo door ah waxaanu yidhi labada dal waa laba dal oo walaal ah ummad mid ah wada maamula kaabayaal badan oo miisaaniyad badan ay ku baxayaan baan wada dhisanay is-aaminaad iyo iskaashi gaar baa naga dhexeeya daris caadi ah kalita manihin waxa weeye isir ahaan iyo dal ahaan shacab ahaan joograafi ahaan dhaqaale ahaan dhaqan ahaan diin ahaan dhinac walbu xiriir gaaran leenahay run ahaantii iskaashi laba wadan u dhexeeya marka la eego Djibouti Itoobiya tusaale ayaa u nahay dunida oo dhan iyo afrikaba in labada dal wada shaqeeyaan madaxweyne Ismaaciil iyo Abiina aaminaad ballaaran iyo walaaltinimo iyo kalgacayl baa ka dhahaysa sida shacabku walaalo u yihiin marka dhibka yar ee dhacay waa mid reer ahaan annagu u xallisanayno oo wixii la kala tabanayana la xalinayo ayadoo laga duulaya iskaashiga ballaaran noo dhexeeya ayadoo ka duulayaan xalinay marka madaxweynaha iyo wasaaruhu waxay si buuxda isku afkarteen oo fariinta annagu aan keenay in wixii cusub sharciga cusub la soo rageen ama ahaan dhinaca Itoobiya heedaha qaarkood ay soo sameeyeen iyo qiimaha qudaartu lagu daray kulli dib baa loo celinayaa sideedii hore unbay noqonaysaa laga bilaabo berito qudaarta noqoto qaadka noqdo ganacsiga sidii hore go-aanka marka dhowaanahan gaar ahaan loo qaatay kulli waa laga wada noqonayaa laga bilaabo maanta haddan marka hay-adihii Itoobiya dalka ku saabsanaabo la wargelin laga bilaabo berito qaadkaba ahaato iyo qudaartaba sidii ahaan jirtay ayaa toos lagu celinayaa wax qiimo lagu darayana ma jirto wixii ku saabsan dhibaatooyinka ganacsiga jira sida loo xalin lahaana guddi wasiirra ayaa u fadhiisan doona muddo laba bilood gudaheed iyadoo aynaku aan falanqeynano walaaltinimada iyo iskaashiga noo dhexeeya un baan ku egi doonaa annaku waxaa wax oo dhan uga muhiimsan
labada shacab walaaltinimadooda iyo iskaashiga noo dhexeeya. Marka wixii galdoolooyinka dhowaanahan soo baxay kulli in la xaliyo waan isku garanay. Wixii miidiyaha iyo galeyno dhanna dib baan ayaanu sixi doonaa. Shirkadaha ka ganacsada jaadka ee dalalka Soomaaliland iyo Jabuuti ayaa toddobaad iyo koor shaac ka qaaday in ay hokin doonaan jaadkii ay kala soo degi jireen dalkaasi, maadaama siday ku doodayaan ay kala kulmeen caqabado badan. Waxaa shirkadahaasi sheegeen in jaadka oo marka hore ay si sahlan u heli jireen hadda ay uga dareen beeraleyda dalkaasi, kuwaasi oo qiimihii ku kordhiyay. Heshiisyadan ay dalka Itoobiya la gaadhay dalalka Soomaaliland iyo Jabuuti ayaa waxay wax badan ka bedeli doonaan isu-socodka iyo ganacsiga dhex mar jiray dadyowga dalalkaasi. Itoobiya jaadka ayaa kaalin muhiima kaga jira wax soo saarka dalkaasi uu dibadda u iibgeeyo, isla markaana waxaa uga soo xarooda lacaga badan oo adag. Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah, garaac $ xidig 8 8 5 4 gees ama shilinka xidig 225 4 gees. Ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.